وهوغاميه هيميلادي سي كغده بيهي او مانتا حالكي او جوغي لي سيغو يمي وحانا او كودا في دمان بردجي سي كولي ترتمايي غوبالا دا باريغا عرقتي دير يو اقوان سياسة ديت او كوهناني لبنتا مالمير كدب لبونا لندن هوغاميه ها استامهان ليه وا قدوميه حرسي علي حاج حسن او كساري اني كالمها خوريكسو موغدان كلميه يكاه غوبالا دا باريغا هدا باهبي نمدي حاليها محاك دعي مغالا دا برعو codsigi Cabdi Rahmaan Ciro dur xulki gudoomiye iyo haashi oo waji gabx kala huleelay goob kulmisay qor weynta beelaha habar jeclo warbixinteenan ayaynu ku falqaynayna burco ayaa ah meelaha go'aaminaysa guusha 2024 doorashada maalmaha yar ee ka dhiman yihiin waxana ku hirdamayay siyaasiyiin dhowr ah hase yeeshee waxa ay ku kala hareen toddobaadkan aynu ku guda jirno iyadoo ay hoggaamiyaha dhabta ah iyo siyaasigu aanay meel soo wada istaageen maalmaha ay xaaladu adag tahay ee la isku muuqoonayo awood siyaasi maxamuud xaashi ayaa looga googooyay gobolka togdheer isagoo habeenimadii xalay ahayd dhaqaatay gacanta hoose safarkiisii gobolada bariga oo uu isagu hore u sii qaatay ayaa uu isku halayn fiican ka waayay tanina waa sababta kaliftay inuu ka soo dhinac muuqdo wiftiga walaalaye ee ay hoggaaminayaan musharax madaxweyne Cabdi Rahmaan Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Haaji Xasan waa hoggaamiye jecel guul aan u soo dhabar adeegin inuu si dhab yar ku qaato iyadoo uu ka marakacayo sooyaalkiisa iyo taariikhda iftiiminaysa shaqsiga uu yahay madaxweyne Siilaanyo ayuu ku soo qabsaday musharaxnimadii xisbiga kulmiye madaxweynaha haatan talada haya ee Muuse Biixi iyo xisbiga kulmiye ayaa ku xigay laba goorna waxa uu guudareeyay xisbiga wadani gudoomiye Xirsi oo jooga kuwanina waxa ay ka mid yihiin astaamaha hoggaamiyaha iyo siyaasigu ay ku kala baxayaan maanta xafladda habeenimadii xalay ahayd ay wiftiga xisbiga wadani la qaateen qorweynta iyo waxgaradka beelaha habar jeelo ayaa maxamuud xaashi si kadis ay isaga soo xaadiray waxana ugu horeynba mikrofoonka qaatay musharax madaxweyne Cabdi Rahmaan Ciro oo ka codsaday beelaha habar jeelo inay cod ka siiyaan waxa hadalka ka daba qaatay gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan isaga oo hadallo duur xul ah halkaas ka jeediyay waxana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay hamigiisii iyo halkii uu ku baaqayay in maanta la isugu yimi waxana uu hadalkiisani muujinayay inuu yahay hoggaamiye go'aan leh una dhabar adeega guusha maalinta ay timaadana gacmo furan ku qaabila sida maanta oo kale balse aan ahayn shaqsi warwareeg badan oo lagu yaqaano wajiyo badan iyo maalinba meel inuu joogo tanina waxa ay caddaynaysay jahaynta iyo jaangoynta codadka bariga Soomaaliland sida loogu kala gacan sareeyay gobollada bariga Soomaaliland oo go'aaminaya guusha 2023 siyaasi maxamuud xaashi ayaana hubsaday inaan hulin karaynin hannaanka siyaasadeed ee uu hagayo gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan tanina waa sababta ay ku dhacday inuu u daba fariisto gobollada bariga Soomaaliland oo mar uu ka ahaa jokerka siyaasadda iyo awoodda keliya ee uu ku faano maanta oo kalena waxa kala baxa sidan oo kale hoggaamiyaha iyo siyaasiga.